waxaa dib loo furay suuqa degmada Gureceel ee dhawaan xarig uu ka jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, iyadoona suuqa uu ka jiray khilaaf ku aadan sida uu shaqeynayo suuqa. Maamulka degmada oo kormeer ku sameeya suuqa ayaa ka warmay. Waxaan soo dhaweynaynaa warkaas ay sheegeen guddoomiyaha ku-xigeenka iyo afhayeenka Nuur Shaah Maxamuud ay sheegeen, anigu aadan Axmed Xayra ah guddoomiye ah, warkoodaas soo dhaweynaya warkana waa siday u fureen una sheegeen ayuu muhiimaddu sidaas ay tahay. Suuqa qof walba oo ganacsi waa ka soo qaybgeli karaa. Waan u hambalyeynaynaa maamul kulamo lagu wareejiyey wixii kale oo hadda ka dhiman oo yadyarna waa lagu dhamaystiri doonaa. intaas soo dhaweynayna warkun intaas ku baskareysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم أنغو أحسا كيتو ماشان وحان سوغن نمي دقمد قرعال معمولة كلادوان وضياشا معمول كسوغ رمان وحان مانتو سبديكو عدينينا ماشان سوغ قرعال إنو فنيهي ومد الصوماليات ساسا ووارهيدو waana soo dhaweynina bulshada reer Gureceel. Waxaan leenahay marka walaalayaal aan ka wada faa'iideysano qayb walba iyo dhinac walba oo loo baahan yahay xoolaha, sida markii la suuq keeno xoolaha meeshii lagu gadi lahay, meeshii markii la gado la geyn lahay, iyo meeshii laga rari lahay intaba waa u dhammaystiran tahay. Marka wax ka dhiman haba yaraatee, suuqan ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada faa'iideysano, bulshada dhan ay ka wada faa'iideysato, cid walbana inay halkan xoolahooda keensadaan. Cid walba u furan yahay, waa ganacsi xor ah. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan dhammaan bulshada reer Gureceelna. Waxaan u rajaynaynaa in ay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan mashruucan quruxda badan. Runtii dhulkan aad arkaysaan bulshadu ayagaa gatay, wax lagu qasbay ma ahan, ayagaa lacagtooda kala baxay. Cabdicaziz Saykal, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Muqdisho.